shaki badanha ayaa laga qabaa suurtagalnimada in 4 sano kadib Soomaaliya ay ka qabsoomto doorasho qofi cod oo dhamaan bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb galaan balse gudiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka oo shaqadaasi looga fadhiyo ayaa doonaya in hirgeliyaan ama ay ka dhabeeyaan doorasho qofi cod hase ahaatee waxaa ku hareeraysan caqabado badan oo u baahan in xal loo helo gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yari oo wareysi gaar ah siisay goobjoog waxa ay sheegtay inay jiraan caqabado ka hortaagan in doorasho qofi cod ay ka dhacdo Soomaaliya sanadka 2022-ka Xaliim Yari shaki uguma jira in doorasho dalkan ay ka dhacayso 2022-ka laakiin waxa ay walaac ka qabtaa hirgelinta heshiisyada iyo sharciyada lagu gaari lahaa doorasho qofi cod taasi oo ay sheegtay in hadii la sameeyo ay ka dhabeen karaan go'aamadooda doorasho inay dhacdo in shaki la geliyo ma aha maxaa yeelay wax cusub annaka aan sameysanay ma aha Soomaaliya ay sameysato waa wax adduunka oo dhan ku dhaqmo waana waxa la rabo muxuu ahay in wixii isku hoggaaminayaan iyo ciddii hoggaamin lahayd ummadaas inay sameysato marka inaan shakiga horta aan ka bixinno waaye laakiinse annaka waxaan nahay waddan dagaal badan ku dhacay burburaa dhacay kala firxadaa dhacday kala duwnaashaa dhacday kadibna waxay keentay baahi badan iyo cuduro badan iyo dhibaato badan qof kasta uu marka keligiis inuu halgamo si uu uga bixi lahaa dhibaatadaasayto inuusan qofna aaminin inuu shakiga jiro waxyaabahaas oo dhan waxaa laga helaa ay u badan tahay wadamada uu daashadeen dagaalada iyo burburka iyo kasoo kaabsiga burburka intaasoo dhan waxay keeni kartaa kala shakigaas tirada badan ay keenaysaa oo aada ay u dhib badan tahay sida laysu aamino laakiin waxa laysku aaminayo waxaa waa inay noqotaa sharcigii lagu wada heshiiyo sharcigaas oo la dhigtayna in lagu wada heshiiyo in la dhaqangeliyo markaasna dariiqa toosan loo wada raaco markii la arkana in dariiqa toosan loo raacayo sharciga sidii loo dhigtay loo hirgelinayo oo aan laga waaweecinin dadku waa kasoo bogsoonaanayaan kala shakiga iyo is-aamini darada waxaa la arkaa in lagu socdo wixii lagu heshiiyey in lagu wada dhaqmaayo cabdulaahi maxamed shirwac ayaa qaba in doorasho magaalooyinka ka dhacda la qabto taasi oo noqon karta mid ka duwan doorashooyinkii dalka soo maray muddadii dambe haddii hel gaar waayo in la qabto doorasho qofi cod magaalooyinka ayaa dadka ugu badan hadda degan yihiin oo Soomaaliya miyiga waad aragtaa abaara ka dhacday dadku way soo wada barakaceen magaaladii wada degan yihiin badankood marka doorashadan soo socota aniga waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo mid ah dadka magaalooyinka degan waa la tirakoobi karaa waxaa waa kaarada loo samayn karaa waxa weeyaan waxba la bari karaa si ay isu dooran lahaayeen marka dadkaasi marka waxay noqonaysaa 150 markay ugu yaraato ama hadii kale 170 ayay noqonaysaa doorashada marka waxay noqonaydaa oo kaleeto 10 wanaagsan ayaa laga baranayaa marka talaabada xigta ama 4 sano xigta ama waqtigii kale la qabto waxaa la gelayaa doorasho marka dhameystiran oo xataa miyigi laga diyaariyo ayaa la gelayaa gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Xaliim Yari ayaa xilligan si ku meel gaar ah ugu shaqeysa xafiis ay tagistiisu aad u adag tahay oo ku dhex yaala madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay codsanaysaa in ay ummadda dhex gasho oo xafiis loogu sameeyo meel qof walba uu iman karo cabashadana lagu dhageysan karo haddii sidaasi aysan dhicin waxaa adag in xafiiskaasi ay shacabka isbartaan islamarkaana ay wada shaqeeyaan xaruntii uu degi lahaa gudigan inuu helo maanta gudigu wuxuu ku dhex jiraa madaxtooyada waa xafiiska prime ministerka iyo xafiiska madaxweynaha dhexdoodii aan ku jirnaa waxaa aada u sahlanayn in dadku ay nala soo xiriiraan adinka xataa waa arkaysan maanta inta idinka qabsatay inaan noo imaadeen dadweynihii aan u shaqaynaynana marka way kasii fog tahay ayadana xaruntaasito in loo dadajiyo gudiga uu ku shaqeeyo in iskaashi la sameeyo wada shaqeyn ay la yeeshaan dhammaan dadka shaqada ku leh doorashada 2022-ka sida shacabka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo asxaabta iyo in la helo rabitaan siyaasadeed arrintan oo sidoo kale uu sheegay cabdulaahi shirwac in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo oo gudiga dowladda iyo hay-adaha ay kala shaqeeyaan gudiga xukuumadda iyo maxaa baarlamaanka uu la shaqeynayaa baarlamaanka dhinaca sharciga waxay u baahdaan ayay uga baahan yihiin xukuumaddana waxay uga baahan yihiin dhinacii amniga iyo dhinacii abaabulka dadka iyo maamul goboleedyadii iyo in la sameeyo ayay uga baahan yihiin marka yacni shacabkana way u baahan yihiin in lala shaqeeyo annaga bulshada rayidka diyaar anahay inaan la shaqeyno gudiga
inaan xukuumadda kala shaqeyno in doorasho ay dhacdo oo laga guuro qaabka musuqmaasuqa ah ee qabaaliga qabiilka ku fadhiya ee aan soo saaraynin dad tayo fiican leh oo waddankan daacad u ah. Qof kastaabi waa soo geli karaa, jaajuusaa soo geli karaa, qof dalka waddanka dembi ka galay baa soo geli karaa. Laakiin waxa weeye dadku markay codka toos u dooranayaan waxaa si way yaraanayaan, dadku way sii qaanaan. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sidoo kale sheegtay inay aad u yirihiin shaqaalaha guddiga, isla markaana loo baahan yahay in la badiyo. Xaliim Yari waxa ay ku sheegtay in guddiga 9 qof uu yahay iyo 18 shaqaale ah oo keliya ayna ka shaqeeyaan xafiiska guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxay ku baaqday in shaqaalaha la badiyo oo meel walba oo dalka ayay dadku yeeshaan. waxa kaloo weyn oo aada muhiimka waxa guddiga doorashooyinka hadda waxaa nahay 9 qof oo komishinara ah iyo ilaa 18 qof oo shaqaalaha nala joogto. Doorasho waxba kama qaban karaan marka intaas in la dhiso, in la badiyo shaqaalihii, in xafiisyadoodii la badiyo, in dhaqaalihii ay ku shaqeyn lahaayeen ay helaan. Haddaysan intaas helinna ayadana doorashadii ma la qaban karo. shacabku ma yaqaanaan doorasho qof iyo cod, waayo waxaa doorasho ugu dambeysay 1969 islamarkaana loo baahan yahay in la baro waxa ay tahay doorasho qof iyo cod. arrintaasi oo sidoo kale ay sheegtay inay u baahan tahay waqtiyo iyo miisaaniyad. Midda kale oo loo baahan yahay waxa waaye, annaga waxaa nahay waddan aan doorasho ka dhici jirin. doorashadii runta ahayd oo waddankan ka dhacday 69 ugu dambeysay ma haysana marka xusuustii. waa noo qorantaha waa aragnay, laakiin dadweynaheennu ma yaqaanaan doorasho. doorasho waxay tahay ma yaqaanaan doorasho. hadda waxaan baranay middaan middii maalidho 2016 oo dhowr qof ay qof dooranayeen. taasina waxa waaye doorasho meel lagu gaaraaye, ma ahayn doorasho hal qof hal cod oo weyn oo ummadoo dhan ay ka wada qayb gashay. marka waxaa loo baahan yahay in wacyigelin badan la sameeyo, in la baro dadka maxay tahay doorasho, in la baro mas-uuliyadda dadka doorashada ka saaran. arrimahaas oo dhan wacyigelin min tuulada kan jooga, baadiyaha jooga, iyo kan magaalada jooga in la sameeyo. guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya maxamed sheekh cusmaan jawaari ayaa ka dalbaday guddiga doorashada madax bannaan inay xilli hore kasoo tala bixiyaan dalka in ay doorasho hal cod iyo hal qof ay ka dhacayso iyo in kale ka hor 2020. waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin doorasho aan ahayn qof iyo cod, taasi oo bedeli doonto hanaanka lagu doorto hoggaanka dowladda dhexe iyo qabaliga ah. sugi maayo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ma sugi doono ilaa 2019 la gaaro, kabacdi la fiiriyo suurtagal ma tahay doorashada, haa iyo maya, ma sugayo. hadda 2017 aan bilaabaynaa, waxaan idinka rabaa guddiyow inaad gadaalgadaal usoo xisaabtantaan 2020 kasoo bilaabo, reedow reedow usoo xisaabiya. suurtagal ma tahay arrimaha la iska doonayo inaan hirgelin karno 2020? haddii maya ay tahay walaalyaalo, hadda ii sheega, hadda sanadkan dhexdiisa noo sheega, baarlamaankan geynayaa, waqtiga xilhaynta baarlamaankan dheereyna, ilaa ay ka suurto gasho hal qof iyo hal cod. shaxdan waa shaxda doorashada ee dunida laga dhaqmo, waxaana guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee hadda ka shaqeynaya in doorasho qof iyo cod ay 4 sano kadib Soomaaliya ka dhacday uu doonayaa amrajadiisu ay tahay in ay ku dhaqmaan shaxdan. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, goobjoog, Muqdisho.